wanaagsan saaxiibayaal halkani waa raadiyaha iyo TV-ga City waxaan nahay Abuukar Cali Cadaawe ku soo dhawaada khudbada caawa warka kuwooda ugu door karoon kulankii xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo u baaqday buuq iyo sawaaxan maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo jawaab adag ka bixiyay hadalkii ka soo yeeray wasiirka cadaaladda Puntland wasiirka gaadiidka koonfur galbeed oo sheegay inay dhisayaan garoomada kale ee koonfur galbeed Soomaaliya maamulka deegaanka Jazeera oo ka hadlay xaaladda amni ee deegaankaasi Puntland oo si toos ah looga daafuray talaalka xanuunka coronavirus galmudug oo Puntland ku tilmaantay inay tahay maamulkii guul dareystay wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska galmudug oo dhuusamareeb tababar uga furtay injineero iyo dalxiiska deegaan xeebeedka Jazeera oo sii kordhaya iyo dhalinyarada u dalxiis tagta oo aan ka xog wareysanay khudbadaasi iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan saaxiibayaal warka habeen ee raadiyaha iyo TV-ga City u diyaar garooba khudbadaasi oo intaasi ka faahfaahsan markale habeen wanaagsan saaxiibayaal aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawaneyseenba kulankii xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ajandihiisu ahaa ka doodista xaaladda xanuunka COVID-19 ayaa baaqday xildhibaano qaar ayaa kulankaasi ka kiciyay buuq iyo sawaaxan kaasi oo sabab u noqday inuu kulanka baaqdo xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulankaasi uu u baaqday xildhibaano iyagu calooshood u shaqeystayaal ah sida ay sheegtay xildhibaanadu walaalo baarlamaanka wax qaab daran ka dhacay baarlamaanka waxa ka dhacay wax fool xun ay ka mid tahay aan ku gumeysto dictatoriyad waxaan anigu rabo sameey shisheeyaha wuxuu isoo faray aan kugu fuliyo qarannimo ma rabo Soomaalinimo ma rabo dawladnimo ma rabo horumar ma rabo xoogaaga yar akoonka la iigu soo riday baan arkaa caloosha u shaqeysta xildhibaano nala ah ee marna qori qaadanay marna nagu mudaabarahay marna nagu banaan baxay meel laga istaagay leey faro ku tiris ah ayaa Soomaalinimadii caaqabo ku ah ee waxaan farayaa ciidamada ammaanka meel walba ay joogaan la faheeni maxay amnigeenaba halis ku jiro golihii shacabka iyo sharciga iyo xafiisyadii waa laga shaqeyn laaya dhinaca amniga horta in laga warqabo waa codsanaya marka ugu horeyso dad aan ognahay maalinta iimaanayaan anoo xildhibaano wasiir ah ayaa la ii keenay ninka hadda burka qaatay 30 jirka ah magaalada dhan uu leeyahay anna 2 mitir Soomaali kuma lihi 30 jir baan ahay 30 milyan waan haystaa buu yiri ninka anoo xildhibaan wasiir ii yimid oo korkayga wax ku noqday dadkii ayaga ah oo Soomaalinimada dhicitaanka u aaminsan la luush rabo qabiilka xumaa ku jiro qarannimada qabiil xataa ma ahan caloosho u shaqeystayaashii loo baahnaa 60 in la iska xoreeyo dadkan iska xoreeyna shandadii ay soo dhiibeen caaqaba naga anagu marka waxaan codsanaa Soomaali weyn meel walba ay joogto inay nala arkaan dadka shanta xabo qarannimada diidan ee dib u dhaca Soomaali ka shaqeynayo meel walba dunida laga joogo ummad yahay arka dhalinyarada soo kacday oo arka Soomaalimo waa la idin diidan yahay koox isbahaysata idin diidan ee kufsiga iyo dhibaatada iyo Soomaali wax ka dhacayna shalay dhalay ee haddana daba taagan maanta Soomaali dhexdeeda inta booska ku jirta dadkii soo qaxiyay ayaga wali taagan oo shaqadooda isbaara ahayd awal baqal lagu keenay siyaasad si qaldan ku soo galay nimanka ayaga caaqibad wax fool xun ay ku dhaqmeen farahay nool yimaadaan anaga gaabsanay anaga qarannimada u taagan qaran la'aan ma ahaan karno Soomaali la'aan dawlad la'aan ma ahaan karno hooyaanahay aan bareelka dunida nahay bini'aadanimo haday jirto waxaan codsanaynaa nimanka in laga qabto maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa jawaab adag ka bixiyay hadalkii ka soo yeeray wasiirka cadaaladda maamulka Puntland Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa waxa isa soo taraya jawaabaha laga bixinayo hadal uu jeediyay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Puntland kaasi oo ahaa in dowlad goboleedyada koonfur galbeed Soomaaliya galmudug iyo hirshabeelle aysan ahayn dowlad goboleedyo aan waxba ku lahayn talada dalka mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo shir jaraa'id ah ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ka jawaabay hadalkaasi
xubnahan ayaa sheegay in halka uu ka hadlay wasiirka ay ahayd inuu ka hadlo xaaladaha durfaysan ee ka jira dowlad goboleedkaasi iyagoo soo hadal qaaday weerar isbuucyo ka hor ka dhacay magaalada Boosaaso. shacabka wanaagsan ee dowladnimada iyo Soomaalinimada jecel ee reer Puntland uga tacsiyadeynayna nasiib darrada iyo hoggaan xumida ku dhacday oo tan iyo sanadihii ugu dambeeyay aanan helin hoggaankii iyo adeeg bixintii ay rabeen una doorteen dadkii ay hoggaami ahaan u doorteen kagana mashquulay dagaal siyaasadeed iyo ka hadlid wax aan dani ka raacayn mas'uuliyiinta dowladda Puntland oo wasiirka hadlay ugu horeeyo waxa laga rabay inay ka hadlaan culeysyada dimuqraadiyadeed iyo kuwa nololeed ee maanta reer Puntland la daaladhacayaan inta ay ku mashquuli lahaayeen dowlad daruufo iyo siyaasado dowlad goboleedyo kala haysta marka waxaan wasiirka iyo mas'uuliyiinta Puntland oo dhan weydiinayaa dowladnimada ma waxay tahay in la diido walaalkiyo dalabyada sokeeyaha dowladnimada ma waxay tahay dal shisheeye aadis iyo lagu dido gumaystaha dowladnimada ma waxay tahay damiirka aan dhigin daryeelka maatida dowladnimada ma waxay tahay diirka cad xurumayntiyo doqonnimo u hadalkiyo dowladnimada ma waxay tahay daandaansi jiiraan iyo wadoodid wax aan jirin dowladnimada ma waxay tahay dalab aan fulayn iyo dabarculayn cadaawaha waxaan intaan ku sii daraynaa daciifnimada uu nagu tilmaamay wasiirka dowlad goboleedyada saddexda ku tilmaamay waxa maanta ku sifaysan dowladda Puntland oo 22 sano jirsatay dowladooda ay dharaar cad xabsigooda intay maleeshiyo iyo shabaab qabsadeen kana sii daayeen maxaabiistii meel aan Puntland ahayn kama dhicin dhacdo noocaas ah taasna waxay muujinaysaa daciifnimada uu ku tilmaamayo dowlad goboleedyada ay ka mid tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed meel aan Puntland ahayn oo dad ayaga ku soo baxay oo nabad iyo shaqo ka soo doontay lagu gumaado malahan taana waxay daliil u tahay daciifnimada ay maanta dowlad goboleedka Puntland la ciirayso waxa inta ka sii daran oo dowladda Puntland aan maanta xasuusinayna mas'uuliyiinteeda iyo madaxdeeda in maamulkaas uusan ka shaqayn danaha iyo horumarka bulshada oo uu maalin walba la soo taagan yahay inuu ku doodo arrimo state kale madaxdoodana aysan la soo shirtaginba wax ajanda siyaasadeed oo la fahmi kara waxayna taas dhaxshay maanta inay ku sifoowaan madaxda Puntland jid iyo jahadiidnimo iyo kalsooni la'aan taasna waa daciifnimada ugu xumayd ee abad waxa mar kale wasiirka ku dhahaya oo mar labaad ku leeyahay wasiirow xishow oo waxa maanta jira iyo wixii soo jiri jiray wax intaad ka barato waayuhu aad xisaabiso waxa waxa noqono war yaro laga rabay wax weyn iyo kugu noqon Soomaalida waxay kuma mahdaa afxumo nabadna way ka kaxaysaa colna wax kaaga ma tarto Sagal Siman raadiyaha iyo telefishinka City Jowhar wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay dhisayaan garoomada kale ee ka howlgala maamulkaasi Koonfur Galbeed Zakariya Usmaan Cabdi Zakiloof ayaa warbixintan inoo haya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo kaasi oo dhismihiisa heer gabagaba ah maraya wasiirka ayaa sidaasi oo kale waxa uu kormeer ku sameeyay fadhiga shirkaddan lagu wareejiyay dhismaha garoonka waxaana kormeerka kadib wasiirka oo uu warbaahinta la hadlay u sheegay in isbedel weyn laga dareemi doono garoonka waxa uu dhinaca kale soo hadal qaaday in ay dhisi doonaan garoomaha kale ee deegaanada dowlad goboleedkaasi garoonka international Shaati Gaduud airport howlo ku dareera wali ku dareere howlo muhiim ah deegaanada Koonfur Galbeed dhamaantiyo insha Allah taala howlagaas oo ka horeeyta ilaahay idin sheey wali rajeene waqtiga in ka horeeyay oo bilow Maars oo ka jar dhamaadka insha Allah taala in xaraga la ku jara taawarkii loo haga faday diyaariya
garoonka shaati gaduud international airport sida isin bay raabta aragaasen xaaladiis way maraasay meel gebagebe oo ligebi ahaan ba dhamaatay ilaahay idin wala rajeynaa madaxweynaha dawlad goboleedka koonfur galbeed oo boqdeer beledkum baydhabo inay nagata inay xaraga ku jara insha Allah taala arinta labaad oo isbedelka ee garoonka ku jira sida isin ba aragaasen kambanigi hordaan maamul jiray garoonka yalla bedeli wala la say asal kambani la raw oo wasaaradda gaadiidka kula shaqeeyo armo handling service ka garoonka asal shaqadii unan dirnay insha Allah taala si wanaagsan aan ku been wali aragaasena wal alla wali baahida garoonka ay baahnaa inay garoonka la sheenay hooyo eta ambulance hooyo eta baabuur kale dhinac walba eta inay la sheenay garoonkii oo shaqadii yeena si wanaagsan ka dareertay wali kale horumar garoonka sida siin baragaasen shalay wali dhagax dhignay saldhigii booliiska hay ee garoonka oo ka shaqeeyay faday laamo amnigi oo ka shaqeeyay fadeen ma la hada jaran garoonka asal hore laakiin alxamdulillah rabbil alamin ilaahay inay suurta gali dadaal badan oo la soo biya ka kooytiye naftiya insha Allah taala shalayna arintaas yadeena yalla dhagax dhiki wali rajeynay booliiskana iniyo xaruntiyo iyo meel iyo nagada doonto insha Allah taala iyo shaqada garoonka iyo kula dareereen wali kale insha Allah madaxweynaha oo bahna deer shiidaga dhaka doonay dhismijay la bilaaw doonay garoonka oo ilaa iyo nay 1700 oo meter 1 kilometer 700 la dhisi doono insha Allah wala ma kilometer oo 700 dhaman in la dhisi doono insha Allah inta dhaman kalena insha Allah taala meel badan aan galnay wali rajeynay ilaahay idin shay intii uu roogno wasaaradda inay wal badan iyo isku bedelaan arrimo garoomada kaliya ma garoonka baydhabo meel uu hoolo insha Allah taala iyo ku dareeran meel badan ah mashaariic badan weydiin insha Allah taala yana waqti dhow inay kooyt yar rajeeyana bidin ilaahay kariim hob ilaahay sida simba aragaasen wali la sheenay dhammaan qalabkii garoonka la dhisafadi oo walba ku maqnaa Zakariya Usman Abdi warbaahinta City Jawhar maamulka deegaanka Jazeera ayaa ka hadlay xaaladda amni ee deegaankaasi Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman ayaa mar kale faahfaahinta warkan inoo haysa iyadoo maalmihii dambe deegaanka Jazeera laga soo warinayo xaalado amni ayaa maamulka deegaanka ka hadlay arintaasi sheegayna inay tahay mid aanan waxba ka jirin gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jazeera Xuseen Jilaco Maxamuud ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan amniga iyo badqabka shacabka deegaankaasi ciidamadii maamulka deegaanka oo heegan buuxa ku jiray biryahan si amniga uga shaqeeyaan annagoo la qayb qaadanayna ciidanka heeganka ku jira inaan ku dhiirigelino ee la socno ay madaxdii la joogto ciidda la jiifto annagoo ku dhiirigelinayno waxaa jirta siyaartii weyneed oo ka dhici jirtay deegaanka Jazeera ayaa caawa noo bilaabanaysa marka waxaan ku jirnay si aan amniga ciidamada maamulka ee annaga aan iskala shaqeyno amniga oo heegan buuxa ciidanka loo geliyay amniga dalxiisayaasha aad loo adkeeyay gudoomiyaha deegaanka Jazeera ee gobolka Shabeellada Hoose Cismaan Maxamed Nuur ayaa sheegay in deegaanka xilligan aysan ka jirin wax dhibaato ah dhammaan shacabka iyo ciidamada sugaya amniga deegaanka ay si wada jir ah u wada shaqeynayaan مسؤولينta dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in hay'adaha amniga dawladda Soomaaliya ay garab ka helayaan deegaanka Jazeera waxaan u sheegaa in wax khalalaas ay wax dhib aysan ka jirin oo xaaladiisa ay aad u degan tahay wana ilaah mahadiisa deegaanka Jazeera hadda wuxuu maraa inuu isku tashado oo hadduu Ilaahay yiraahdo oo amnigiisa uu asiga sugto oo uu ka madax banaanaado gobol kale iyo meel kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo una u istaago sida uu deegaanka u horumarin lahaa ayaa aan ku tala jirnaa waana aan isku tashanay waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad nagala qayb qaadan doontaan dawlad goboleedka Koonfur Galbeed isku tashigan ee deegaanka isku tashaday insha Allah waxaan rajaynayaa in amniga uu sidaan ka siireen doono loona tilaabsan doono dhinacyadii kale ee horumarinta insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa u dhannahay waa wada joognaa dhamaanteena maamulka sida uu dhan yahay waxaan rajaynayaa insha Allah inaan sidaan ka fiican ay dhagihiina maqli doonaan waxaana la joogo kale madaxa amniga deegaanka waana la joogaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo Najiib asigana waana la joogaa
waxaan rajaynaynaa sidii dhacday oo kale wax walba oo dhaca insha Allah in wax weyn laga qabto deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilliyada qaarkood waxaa ka dhaca falal lidi ku ah amniga waxaana mararka qaar ciidamada dowlad goboleedkaasi ay sameeyaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga Sagal Siman raadiyaha iyo telefishinka City Jowhar maamul goboleedka Puntland ayaa si toos ah looga daafuray talaalka xanuunka COVID-19 Umar Guux ayaa faahfaahinta warkan inoo haya magaalooyinka maamul goboleedyada qaarkood ayaa laga daafuray talaalka xanuunka COVID-19 kaasi oo mar kale ku soo laba kacleeyay dalka dhibaatooyin kala duwan ku riday dhaqaalihii dalka iyo kuwa kale oo aad u fara badan magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland oo kamid ah magaalooyinka dalka ayaa waxa maanta si toos ah looga daafuray talaalka COVID-19 waxaana wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan oo qayb ka ahaa talaalka dadka daafurkiisa joogay ayaa sheegay in ilaa iyo 40 meelood talaalka uu ka bilowday mas'uuliyiinta dowlad goboleedkaasina ay si dardar leh u qaadan doonaan daafurno talaalkii inta badan la sugayay ee laga hortagay xanuunka safmarka ee COVID-19 talaalkaas oo saaka ka bilaabmi doona ilaa 40 meelood oo ku yaala Puntland isku mar ka bilaabmi doona hadii la haydmo talaalkaas waxaynu ku bilaabi doonaa sidii marar horeba aanu sheegnay shaqaalaha safka hore ayaanu ku bilaabi doonaa oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha safka hore caafimaadka ciidamada booliiska macallimiinta ciidamada asluubta waxa kale oo ku jira dadka waayeelka ah ee xanuunada corona qaba oo yana safka hore ama dadka riskiga badan ku jira kamida ugu baaqina shaqaalaha aan sheegay ay ku jiraan tirada shaqaalaha aan carabaabay in ay ka faa'iideystaan oo ay tagaan goobaha talaalka iyaga talaalkan marka hore loogu talagalay hadii aanay iman oo aan istalaalin fursadaha dambe waxa laga yaabaa in loo gudbo dadka kale qaybaha kale ee bulshada in loo gudba laga yaabaa waxaanu ku boorinaynaa dadka loogu talagalay talaalkan inay yimaadaan oo ay ka faa'iideystaan oo istalaalaan qofku inuu istalaalo COVID-19 oo ah cudur sanadii 2019 ka bilowday wadamada caalamka gaar ahaan Shiinaha iyo sidoo kale Mareykanka ayaa waxa uu ragaadiyay gabi ahaanba wadamada kale ee caalamka oo ay Soomaaliya qayb ka tahay waxaana bilowgiisii uu soo ritay ilaa iyo dad kor u dhaafaya bilyimaad kuwaasi oo xaalado kala duwan galay dad fara badan ayaa u geeriyooday halka kuwa kalena hadda ay isbitaaladu jiifaan Umar Guux raadiyaha iyo TV-ga City Jowhar maamul goboleedka Galmudug ayaa Puntland ku tilmaantay inay tahay maamulka guul dareystay Zakariya Usmaan Cabdi Zakiloof ayaa mar kale faahfaahinta warkan inoo haya waxaa isa soo taray jawaabaha laga bixinayo hadal uu jeediyay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Puntland kaasi oo ahaa in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabelle aysan ahayn dowlad goboleed aan wax ku lahayn talada dalka wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayaa nasiib daro ku tilmaamay hadal uu dhawaan jeediyay wasiirka cadaaladda Puntland wasiir Falekle oo si hadlaya ayaa sheegay in Puntland uu hoggaanka u qabtay maamulkii ugu liitay ee abid Soomara waxaana uu sheegay in intaasi ay tahay nasiib daro ku habsatay ummadda reer Puntland dadka sida xun wax loogu sheego dadka ugu qaadan og dadkayga shacbiga ee dibadaha iyo meelaha jira wax maqashaan dawladii bay la safayeen dawladii bay xaq haddaan dawladda la safan ma shisheeyaa la safan lahaa haddii waxa la raadinayo waxa weeye in dalku badbaado cid kasta oo saami ku leh dalka oo taladeeda wax ku leh in la soo dhaweeyo oo loo dhaga nuglaado oo loo gogol seexdo oo haddii ilaahay ku rooyahay beerka lagu cararo siyaasadda Galmudug weeye Axmed Cabdi Kaariina uu xamar u joogo cid kasta oo Soomaaliya oo talada Soomaaliya looga maarmina waxa weeye shuruud la'aan ayuu madaxweynuhu habeen iyo maalin iyo subax u soo jeedaa arrimahaas hoggaan qabashada ah ee nuhdaha u lahayn jiray markii Soomaaliya ay ragaado inaynu gobonada aanu hogaamino kor u qaadno ayaa waxay ay keeneen in haddii ilaahay ku nasiib daro inay maamulada qaarkood ay ku biciidsadaan oo nagu aflagaadiyaan
marka hore waxaad maqlayseen shalay toole iyo maalmaha baraha bulshada qabsaday wasiir ka mid ah wasiirada Puntland madaxweynaha Puntland maalintaas asagoo waad ogeydeen intuu waxay si aan kala har lahayn u aflagaadeeyeen ayadoo anaga ay noogu dambeysay ama ay noo joogto inaan walaalanahay in wax naga dhaxeeyaan in nabad loo dhaxayso inaanu shaqo wada wadnay aflagaada aan meel loogu soo gaban xasha waa ka raali gelinayaa dadka reer Puntland arintaas lukuma leh waxba laba qabaan ayaga dhibaatada anagu hadda la haysta ay madaxdu la gaarsiinayso mid ka dana ay gaarsiiyeen Zakariya Cusman Cabdi warbaahinta City Jowhar muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa dalkeena Soomaaliya ku soo badanayay dalxiiska goobaha ay u dalxiis tagaan dhalinyarada Soomaaliyeed sida Jazeera, Lido iyo meelo kale oo ka mid ah dalka. Haddaba dhalinyaro u dalxiis tagay xeebta Jazeera oo aan ka xog wareysanay ayaa ka hadlay dareenkooda kaga aadan dalxiiskaasi xeebta iyo maalmaha ay u dalxiis tagaan. Cumar Guux ayaa faahfaahinta warkan mar kale inoo haya. waa deegaan xeebeedka dalxiiska ee Jazeera dalxiisayaal rag iyo dumar leh ayaa dhex mushaaxaya habada qabow ee halkan qaybtood ayaa biyaha xeebta ku dhex dabaalanaya kuwa kale ayaa bacaadka dul jooga iyaga oo qaadanaya diirimaadka cadceedda deegaanka oo xiiso gaar ah ku sameynaya marka aad dabaasha biyaha ka timaado qaybtood dalxiisayaashii halkan aan kula kulannay ayaa inooga warramaya sida deegaan xeebeedka uu dalxiiska ugu wacan yahay magacaygu waa Axmed Cabdullaahi Kulmiye waxaan ka mid ahay dhalinyarada u soo dalxiis tagtay deegaanka Jazeera jimco waliba waan nimaanaa waan ku dalxiisnaa waxaan ku qabnaa amni wanaagsan dad oo waxa jiraan leeyihiin Jazeera amni maahan waxaan leenahay Jazeera waa amni waxaan maanta soo dalxiis tagnay xeebta Jazeera ee magaalada Muqdisho aad ba dadka iyo dadku wada maashaadayaan maanta oo maalin farxadeed aan noo siyaadiyo in ka badan intaas waa sugeynaa dhammaan bulshada Soomaaliya ha noolaato wallahi runtii farxadaydu ma soo koobi karo tantii ka horeysay bishan sanadkii ku xigay waan joogay kullay waxyaalo badan oo iska bedelay baan arkay alxamdulillah waxaan dhigi karnaa maanta wadanka waa wadan loo soo dalxiis tagay cid walbana ay iman karayso degmooyinka gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose ayaa looga kala yimaadaa kaliyana kuma koobna dhalinyarada xitaa waxaa halkan yimaada dadka shanta maalin ee isbuuca shaqada ku jira si ay u helaan jabi ka duwan midka ay ku jireen Cumar Guux raadiyaha iyo TV-ga City Jowhar guud ahaan intaasi ayaan jeclahay saaxiibayaal inaan ku hakiyo ama ku soo gabagabeeyo warka habeenee raadiyaha iyo TV-ga City oo si toos ah idinkaga imaanayay stuudiyaha dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Tani Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa warkan idila socodsiinayay sidaad la socoteenba anigoo Abuukar Cali Cadaawe ah dhanka farsamada iyo kaamirada quruxda badan ee aad daawanaysaanba waa Cumar Guux inta aynu dib ugu kulmi doono saaxiibayaal warkan kiisa xigana waxaan idin kaga tagayaa sida iyo nabadgelyo isma dhaafno